ra-iisul wasaare ku-xigeenka soomaaliya mudane saalax jaamac ayaa xilka u kala wareejiyey wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada soomaaliya fawziyo abikar nuur iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaas doctor cali xaaji. sidoo kale wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka cusub ayaa xilalka kala wareegay. fawziyo abikar nuur, wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya, ayaa sheegtay in ay sharaf weyn u tahay 5 sano iyo bilo kadib in wasaaradda ay noqoto wasaarad ka tilmaaman wasaaradaha kale. horta waxaa sharaf weyn ii ah in wasaaradda caafimaadka ay idinku soo dhaweyso meeshaan, aada ka soo qayb gashaan xil wareejinta. agaasimaha waa ugu mahad celinaya kelmadihii quruxda badnaa ee naxariista lahaa. wasaaraddan wasaarad waxay ahayd aada u weyn 5 sano u dambe, meel dheer ayay ka timid, meel dheerna waa u socotaa. mahaddeedana waxaa iska leh wiilal iyo gabdho badan oo soomaaliyeed oo runtii usoo dhabar adeega, mararka qaarkood iyagoo aanan mushaar ama gunno qaadanaynin, been ma aha, hadday joogaan isbitaaladay ka shaqeeyaan, wasaaradday ka shaqeeyaan. mahadda ma aha inaan annaga qaadanno wixii quruxda badan, ayagay ka bilaabataa, ayagay ku dhammaataa. aada iyo aadan ugu mahad celinaya. cusub ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda soomaaliya doctor cali xaaji ayaa sheegay ayaa ballan qaaday wixii la qabtay sanadihii lasoo dhaafay in uu horumarin doono. waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxda wasaaradda caafimaadka naga horreeyey iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee si diiran hadda noo soo dhaweeyey. waxaan bogaadinayaa shaqada wanaagsaneed ee sanooyinkii lasoo dhaafay ay ka qabteen wasaaradda iyo meeshii ay maaragtay ka soo qaadeen iyo meesha ay marayso. dadaalkaas dabcan wuxuu ku yimid hoggaanka wanaagsan ee wasaaradda ay lahayd iyo shaqaalaha howlkarka ah ee wasaaradda uu ugu horreeyo, sidoo kale agaasimaha guud. dhammaan waad ku mahadsantihiin wasaaradda meesha aada soo gaarsiiseen. insha allahu tacaala aniga xaggayga iyo tiimka maaragtay ila shaqayn doonaba waxaan ballan qaadaynaa insha allahu tacaala in wixii u qabsoomay wasaaradda sanooyinkii lasoo dhaafay ama ha noqdaana sharciyadii la hirgeliyey sida National Health Professional Council-ka la dhisay iyo maaragtay National Health Institute oo la dhisay iyo wax alla wixii u qabsoomay inaan sii horumarino oo aan maaragtay sii tayayno. ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka soomaaliya Saalax Jaamac ayaa uga mahad celiyey wasiiradii hore sida ay ugu soo shaqaysay dalka iyo dadka soomaaliyeed, waxa uuna u rajeeyey wasiirka xilka la wareegay in uu alle u fududeeyo gudashada waajibaadka qaran ee loo xil saaray. una ictiraafaynaa doorkooda una bogaadinaynaa. waxaa halkan iga muuqda dhallinyaro fara badan oo firfircoon oo siyaabo kala duwan aan ugu arko magaalada iyagoo u adeegaya bulshadooda. waxaa ka mid ah cadow oo halkaa fadhiya, gobolka Banaadir jooga, iyo qaar kaloo fara badan oo aanu shararka arrimaha bulshada isugu iman jirnay. ma waxaan aada idinku markaa ka shaqaynaysaan waxaa laga soo dheegayaa qorshaha qaranka soomaaliyeed wasiiraddu aada bay ugu dagaalantay in la geliyo. insha allahu tacaala xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo arrimaha ahmiyada ay u leeyihiin iyo dowladoo dhanna way idin garab istaagaysaa oo caafimaadku halkuu bulshadeenna ugu jiro iyo nuglaanshiyaha ku harereysan baanu ka dareen qabnaa. si aad ugu adeegato Premier Wallet keliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.